هذا
xanuunkaas sida uu muuqato wuxuu ka soo talaabay xadka ay la leenahay Ethiopia waxaan ugu baaqaynaa runtii dadweynaha deegaanka degan in feejignaan dheeraad ah muujiyaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo barasaabadana waxaan runtii aan leenahay arrintaa runtii ildheer ha loo lahaado dadweynaha gobolka Murwada Jeex waxaan u soo jeedinayaa iyo waaxaha caafimaadka inay runtii waxaan jeclaan lahaa inay aad iyo aad u feejignaadaan oo talooyinka dhakhaatiirtu ay noo soo jeediyeen ay qaataan dabcan rajo badan kama qabno wasaaradda caafimaadka ee maanta shaqeysa oo wasaaradda aynu arkayno iyada oo toosh wax lagu qalayo dhacdadii ka dhacday gobolka Hawd waynu arkaynay iyadoo toosh wax lagu qalayo oo ninkii dhakhtarka hadlayo uu leeyahay anigaa toosh ku qalay shan iyo konton minit ilaa shan iyo afartan minit bay igu qaadatay inaan qalinkaa aan ku jiray ee layrkiiba igu baktiyay uu leeyahay inuu siirkii wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka uu hadal afkii ku yidhaahdo waa rabadaana been bay sheegayaan xisbiga wadani waa mir subxaanallah annagu ma waxaan ahayn dhakhtarkii wax qalayay shankii leyrka baktiyay midna maan ahayn annagu waxaan ahayn kuwa u gurmaday ee u geeyay ijiinka iyo dawooyinka anigu ninri hawdaan ahay runtii aad iyo aad baan uga xumahay dhacdadaas oo kale inay soo dhacdo marka aan soo ururiyo wasaaradda iyadoo afar iyo lixdan kilomitir baan u malaynayaa ayay caasimadda gobolka hawd ee balgubada u jirtaa halkan aynu joogno afar iyo lixdan kilomitir meesha lagu qalayo toosh ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay inaanu shuubiyo noo raacin masiibada xisbiga kulmiya uu qaranka ku hayo iyo mas-uuliyiintiisu oo aan aaminsanahay xisbiga kulmiya iyo xukuumadda maanta joogta inay masiibo ku yihiin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland innagana laynagu itixaamayo dhowaanna waynu beddelaynaa biidnillaahi kariim sidaan ilaahay ka rajaynayo marka waxaan leeyahay ilaahay u rabbiga wa maalin rabadaaneh shuumbiyood ha noogu daren xisbiga kulmiya iyo xukuumadda joogta ee aad ugu nabadbaadi orta sidaa dadka waday uga argagaxeen ayaanu annaguna uga argagaxnay runtii soomaalida waxaa ku mahmahdaa cadceed makhrib oo xilli roobaad joogta iyo carmali meherkeed midna lagu degdego marka arrimaha khatartaa inta badan waa la iska ilaaliyaa oo laguma degdego tali waxaad moodaa inuu arrintaa runtii ku degdegay hadday jirtana runtii inuu sheego may ahayn sababtoo iska daa wadamada muslimka ah kuwa gaalada ayaa shan qof oo wada socda aydis laga helin marka arrintaa aanu kulli xogtaasi walow anugu shaksiyan markii aan codka taliyaha dhegaystay aan anugu isqanciyay inaan warkaasi uga jirahayn haddana nasiib wanaag waxaa beeniyey isbitaalkii guud ee magaalada Hargeysa iyo bankii dhiiggu labaduba way beeniyeen waana runtii wax laga xumaado taliyuhu wuxuu ku gafay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland buu ku gafay waxa uu ku gafay dadka uu ku sheegayay aydiska inay qaadeen ahaa dadka tagaasilayaasha oo u badan dhallinyar runtii mustaqbalkooda iminka soo kacayo noloshuba u cusub tahay in la calaamadiyo oo hablihii yidhaahdaan guursanba mayno mar hadduu tagsilayo aydis buu leeyahay ayay u dhowdahay marka qoladaana runtii wuu ku gafay qaranimadana wuu ku gafayo dee waxaa la odhanaya ummadiina weydiinaysaa waddanka shan qof oo wada socda aydis laga helay imisaa bil aydis imisaa si aydis qabay deer dadkuna isweydiin doonaan marka runtii taliyahaas arigaa uu ku gafay hase soo dhaweynaynaa beeninta ay beeniyeen isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo maamulkeedan runtii aad iyo aad soo dhaweynaynaa waxaana jeclaan lahayn hadday suurtagal tahay taliyaha in tallaabo laga qaado sababtoo ah dee maanta anigoo mas-uul xisbi oo mucaarad ah xog aan jirin oo intaa leeg damageka intaa leeg ummadda gaarsiinaysa haddaan la wadaagi lahaa waxaan aaminsanahay inaanan sharciga ka baxsadeen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u yaalla waxaan aaminsanahay sharciga aniga ay xidhay amba ay xidhi lahaa horena runtii ay xidhay inaan aniga iyo taliyuhuna u sinaano taliyaha lasoo qabtaan runtii aan u codsan lahaa haddii dee oo caddayn helana oo isagu caddeeyana dee iyada lafteeduna waa faa'iido oo masiibay nagu soo socotay dee ilaahay nooma keenay in laga hortago ayuu dee noo caddayn lahaa marka horta taliyaha waxaan lahaa dib arrinkiisii
xal loogu noqdo ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel adeega sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka banan dalka adigoo kala socon kara lambarka booliska haddaba macmiil maanta ba iska diiwaangeli adeega sahan garaac xidig 183 afar gees kadib dooro lambar 1 oo ah fura adeega hambal iyo macmiil waad ku guuleysatay furashada adeega sahan masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121